waxaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Soomaaliland ka jirtay abaar ba'an oo saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo duunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliland. Waxaana maanta magaalada Burca lagu ogeeyay tukashada salaada roobdoonta, taasoo alle laga baryay inuu raxmaadkiisa u shubo. Allahu Akbar! Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, waxaana halkaasi shacabka kala hadlay culimaaddiin, odayaal iyo barasaabka gobolka Togdheer, iyagoona bulshada ugu baaqay inay iscafiyaan islamarkaana badiyaan la kacabsiga. Haddaba addoommadii Ilaahay haddaynu nahay waa inaynu Ilaahay isu dhuldhignaa, wixii Ilaahay raali gelinaya aynu la nimaadnaa, markaasaa roobku inoo imanaya facalayna bitowba aynu toobad keenno. Asbaabta manciso waxaa ka mid ah sekeda oo la bixin waayo, makaayiisha iyo garaankoo la dhimo, iyo macaasida kale. Fa akhrijuu sakaata amwaalikum, baraka allah fiikum, maalka sekeda ha laga bixiyo miyo magaalada. Waxaa ka mid ah in de garaanka iyo miiska la khiyaameeyo oo la dhimo. Waxaa ka mid ah in Ilaahay laga quusto naxariistiisa oo la yahay waqtigii dababaha la galay, ilaahay naxariistiisa waa xidhantay. Ilaahay waxaa weeye wahuwa aladii yunazilu kaysa, ilaahay waa ka soo dejiya min bacdi maa qanaduu, intay yidhaahdeen waxba soo dii maaya iminka, wayanshuru raxmata, ilaahay baa naxariistiisa deeta soo daaya. Marka dhammaanteen aynu ya allah usoo noqono. Allaahuma asqinaa kaysan muqiisaa, allaahuma qisnaa, allaahuma qisnaa sayiban naaficaa, allaahuma qisnaa sayiban naaficaa, allaahuma aftax calaynaa min barakaati samaa, allaahuma akhrij lanaa min barakaati alard, anta ahlu ljuudi waalkaram, allaahuma arxam bilaadak wa cibaadak, allaahuma arxam ashuyuukha arrukac waalbahaa'ima arrutac, allaahuma asqinaa qaysan walaa tajcalnaa min alqaanidiin. Samada ilaahow adiga iskale raxmadana, adigaale mafaatiixdeena, adiga haye iraadadaada iyo ilaahnimadaada iyo maatay towfiiqdaada ilaahu noogusho. Amiin. Ilaahu cidna ha nagu hadlaynin. Amiin. Cadada almakhluuq nooca yihiin ilaahu ha nagu hadlaynin. Amiin. Ilaahu bahaa'imtaada iyo masaakiintaada iyo jinkaaga iyo insigaaga iyo inta ku caabuda ilaahu raxmad degdega ilaahu sii. Amiin. Waxay jiraa sar waayo noo dhaxariistaa habeenkii iyo maalintii iyo socodkaba roobtoonta inoo akhriya, iminka qoran maaha, gurigiina ku akhriya, socodka ku akhriya, isujeeda ku akhriya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caanma ilaahay noo faro, bismillaahi kariim. ilaaha khaaliqo adigaan kuu soo baxno ku baryaynaa, makhluuqaagii baana ilaahu khaaliq baata, ilaahu baryada naaga bal, ilaahu baryada naaga bal, ilaahu waxaanu ku weydiisanaa rabbiga, adiga khasaayinkaagu waa buuxaa, ilaahu waxaad ku weydiisanay, ilaahu degdeg noo sii, ilaahu cirka madan khayr qaba naga sii, ilaahu miceeshada iyo tafuram, ilaahu noo barakee, ilaahu kii aad ahayd ifq xalaalaad noo qortay, ilaahu noo barakee, ilaahu caafimaad baanu kaa baranay, ilaahu raxmad baanu kaa baranay, ilaahu nabadgelyaanu kaa baranay, ilaahu ciisi caafimaad baanu kaa baranay. Dhammaan rumada islaamka wixii sheeganaya u iscafiya, ilaahu raxmad baanu kaa baranay, ilaahu raxmad baanu iskaa baranay. Waxaan maanta u soo baxnay baahi aanu baahan nahay, waan isku filan weynay, ilaahow baryadaada naga aqbal. Allaahuma aqisnaa yaa arxamar raaximiin, allaahuma aqisnaa yaa arxamar raaximiin, ilaahu raxmad degdega caajila baan ilaahu kaa barinay, ilaahu waa dhibaataysannahay, waa haraadannahay, ilaahow xaggaagaan u soo cararnay, ilaahu naga aqbal ducada, ilaahu ducada naga aqbal, ilaahu ducada naga aqbal yaa arxamar raaximiin. Sidaynu ognahay, roobdoontu shuruud ay leedahay waxaa ka mid ah inaynu iscafinno sidaa la sheegay, war qof walba qof walbow ilaahay dartii u cafi, ciddaad caloosha ku hayso ilaahay dartii u cafi. Maalin maalmaha ka mid ah oo loogu baahay badan yahay ayaad ku liibaanaysaa, ilaahay dartii u cafi. Aan iscafinno dhammaanteen, ilaahayna ducadahayna ka aqbalo, ilaahay ducadahayna ka aqbalo. Dhib badan baa jirta, badiha aanu soo marnay, dad walaalaheen oo ehelkeenna gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaalilaanta bari, abaar aada u daran baa jirta, meel walbana saaka roobdoon baa laga tukanayaa qaranka oo dhan. ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan ilaahay ducada inoo aqbalo. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.